eedeysanayaasha ka soo jeedga waddanka iiran iyo dalka bakistan oo xeebaha soomaaliya laga soo qabtay fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay magaalada muqdisho waxaa lagu soo gebagebeeyey dhageysiga dacwad loo haystay soddon iyo lix kaluumaysataha oou kala dhashay waddamada kale ah iiran iyo bakistan ajaanibtan ayaa waxaa lagu waramay in lagu eedeeyey inay si sharci daraha ugu kaluumaysanayeen biyaha soomaaliya gaar ahaan qaybta kheyraadka ugu badan uu yaallo kaluumaysatada ayaa sida ay xaqiijiyeen mas-uuliin kala duwan oo u dhuunduloola kiiska waxaa bishii abriil laga soo qabtay biyaha soomaaliya iyaga iyo doomo ay wateen haddii lagu helo dembiga waxaa lagu xukumi karaa xabsi ganaax ama labadoba sawirrada kaluumaysatada iyo mid ka mid ah doomihii ay wateen oo ku xiyhan dekedda magaalada muqdisho ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada cabdulaahi cadow agaasimaha qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha bulowga ee soomaaliya ayaa bogaadiyey maxkamadeynta maraakiibta kalluumaysiga ee iiraan oo ay saaran yihiin soddon iyo lix shaqaalaa ayaa la xidhay tobankii bisha afaraad laba kun labaatan saddex kalluumaysiga sharci darrada aan loo soo wargelin iyo sharci la-aanta iu u ee kakaluumaysiga biyaha soomaaliya waxay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahaan xaqabeelka cuntada

oo hel dhaata internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah sidoo kale ma camiil ku shubo shan iyo toban doollar oo hel dhaata internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah ma camiil ku dooro xermooyinka adeegga dhammays balaas xawaaro sare oo aan xaddi lahayn macamil uga shubo xermooyinka adeegga dhammays balaas adeegga iyo dahab con numbarka xidig hal eber hal afar geys adeegga iyo dahab reseller con numbarka xidig saddex boqol afar geys ugu dambayntii waxaad bedelan kartaa airtimeka kuugu jira adigoo garaacaaya coon numbarka xidig laba boqol afar geys macamil xermooyinka adeegga dhamays balaas nafsadaada ku soor